shacabka ku nool xaafadda Baarsiga ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhul danguuda oo ku yaalla xaafadda Baarsiga isla markaana ay qashinka iska guri jireen oo ay sheegeen inay iibisay dawladda hoose ee degmada Burco la xiray haddaan dadweynahay anagu raali kama lihiin wadooyinka la xirayo raali kama lihiin haddaan dadweynahay ka qabta dawladda geesta kale gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleeban Doob ayaa dawladda hoose ee degmada Burco ku dhaliilay iibinta dhulka danta guud waxaana hadaladiisii ka mid ahaa halkan waxaan doonayaa maanta inaan kaga hadlo gobolkan Togdheer gaar ahaan magaalada Burco waxa ka jira arnaadiyado adag oo ah wadooyinkii iyo dhulkii danta guud ahaa ee yareeyay farkuturiska ee magaalada ku haray oo sifo kasta loo maree dawladdu hoose ay si khaldan u isticmaalayso kadimadii iyo dariiqyadii raay la maray bulshadu isaga talaabayna la gooyay iyadoo magaalooyinkii gaadiidka ku soo fara badanayaan oo gawaadhida aad u badan tahay oo dadkii aad u badan yahay ayaa haddana waxa jirta dariiq yar oo kasto oo banaana oo la mar jiray in la xiro dariiqa aan hadda doonayo inaan ka hadlo waxa weeye waa Baarsiga weeye horaa dariiqii hore loo gooyay oo meelo wadooyina looga dhisay maxay ay tooyeen looga sameeyay guryo baaqiga yaraa haray ee bulshada maraysay ayaa imikara la gooyay waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan dawladda hoose waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan baaq labaadna u dirayaa barasaaba gobolka Togdheer waxaan leeyahay haddii dawladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka waxa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha waxa jaangooynta iyo dhulaynta dhulka qaabilsan wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waxaan leenahay wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dhulkan sida sharci darrada loo dhisayo ee loo xidhayo wadooyinkii ee biyihii magaalooyinka loogu joojinayo waxa weeye markii guri halkan laga dhisay guri kale halkan laga dhisay biyo meel ay ka baxaanay waayaan taadir waxay duminayaan magaalada ay duminayaan dii iyadoo magaalada markii horeba ay cidhiidh iyo dhibaato far badan ay haysatay imakana in looga sii daro ma fiicna waxaan leenahay waan iyagana baaq u dirayaa maxkamadaha maxkamadaha si runtii kiisba loo horgeeyaa dhula kiisaska dhulka daraf waxa ka dawladda hoose oo markhaati alfura oo waxaan saxiya maxkamadana waxaan leenahay meelaha aan saxinaysan ee sharciga u sameeynaysan dadka ku kala saaraysan bal horta soo eega inay ku haboontay dhisme iyo in kale waxa dhici karta meel aan dhismaba ku haboonayn in la isugu kiimaado la yiraahdo nagu kala saara oo idinku jeedaan inta dhulkan labadan qof isugu haysan ku kala saara dawladda hoosana ay taa waa dhul anagu waxaan aad iyo aad aan u jecelahay in dalka iyo dadka loo daneeyo loo turo wixii qof guri dhisanayo waxa ka haboon oo qol yar oo maxay tahay 4 mitir ama 5 mitir oo wadadan loo jaraayo waxa ka haboon in wadada la ilaasho oo dadka loo ilaaliyo wadooyinka dawladda hoosana saaruntii waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ku hawlan in ay meelaha sharci darrada ka hor yimaadaan war xildhibaanada ku hawlan dehel isbarbartaago waan arkaynaa oo deg hadlayay oo lahaa ka daayo sharci darre dhag looma jalaqsin maayarka waxa loo eegmaday inuu wixii ay golaha deegaanka ku heshiiyaan inuu fuliyo wargurihiisii deegaanka qaylinaya inuu qasab ku fuliyo ma qurux badna waxaan leenahay arrinka laga waantoobo arrinkana dib uga soo lagu sameeyo dhismahan la joojiyay baan leenahay Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi wararka telefishinka caalamiga ee Soomaaliya News TV Burco.